runtii waa maalin weyn
और sabka hoganka qaranka Soomaaliyeed on xaq u leeyahay aqoon u leeyahay way arimo u leeyahay oo wax iga maanacaaya aanay jirin maanta xaqiiqatan wax iga maanacaaya ma jirto beel ahaan iga maanacayso Soomaali baan nahay shakhsi ahaan aqoon ahaan iga maanacayso aqoonyahan way araga siyaasi ah dalka gudaha iyo dibadda ummada Soomaaliyeed u soo adeegi baan walaalyaalow waxaan rabaa in qofkii aan ku soo ururo hadalkayga ma rabaa inaan badiyo aad baa waqti u dheeraaday xaqiiqda waxa weeye anigu maanta mansabkaas aan u taaganahay meel yar baan rabaa inaan kaga noqdo mansabkaas aan u taaganahay ma aha mid gorgortan ah ma aha mid dayal ah ma aha waa mid dhab ah waa mid aan ka run sheegayo waa mid aan rabo haddii nafta baaqi ay ahaato platformka bisha October oo November gooray noqotoba xilliga ugu soo horeeya oo madaxweynayaasha u tartamaya ama mas-uuliyiinta u tartamaysa xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya inaan qayb ka noqdo ka muuqdo codkayga aan ummadda Soomaaliyeed xildhibaanada Soomaaliyeed soo bixi doono aan ka codsado ma jiro doorasho ka fiicood laakiin 329 xubnood oo aqal sare iyo aqal hoose isugu jira ayaa codsi laga samaysan doonaa marka qof walba calafkiisu qaada darajada ilaah baa bixiyo laakiin doorashay u baahan tahay dareen bay u baahan tahay dadaal bay u baahan tahay hanni bay u baahan tahay marka intuba waan haynaa wanaagsan haddaad garab gashaan inay hawshaasi ay miro dhalayso waana taariikh idin qorantay caruurtiina berri maalin ay ku xisaabtami doonaan insha allah biidnillaahi alkariim